Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halkan waxaan ku duubeynaa maanso la yiraahdo waxaanu nahay Duul-Xukumaan maansadan waxay daba socotaa silsilad maansad oo uriyay Cabdiraxmaan Axmed Umar Cabdiraxmaan Haldis in maansada ugu horeysayna waxa tiray Cabdiraxmaan waxay oranaysaa waxa magaceedu ahaa digriga xubiga qisada maansadan iyo hal abuuro hore oo wax ka yiriba in waxaan filayaa in bulshada in badani daawatay ama ay la socotay in hadii aan yara dul marana qisadan waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan in wiil iyo gabar reer Hargeysa oo xiriir jacayl dhex maray kadibna ay geeridu kala geysay oo inantii geeriyootay waa qiso aad u xanuun badan runtii qof kasta oo dareen lahna taabanaysa in xasan aadan samatar ayaa mar uu in qaaday hees oo ereyadeeda leeyahay xasan gani ayaa waxa ka mid ahaa in cashaqani muxuu qabay laba guusha wada jecel god muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida midiriho cashaqani muxuu qabay laba guusha wada jecel god muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida midiriho geedi dheer muxuu xalaf kahalo man kala raray misna geedku kala xiray geedi dheer muxuu xalaf gacalo man kala raray misna geedku kala xiray waxaan leenahay asmaa ilaah naxariisto ilaah jannadiisa ka waraabiyo asmaa waa inanta geeriyootay wiilkana ilaahay samriyay iimaana ka siiyo maansada ayaan bilaabaynaa maansadan waxay odhanaysaa durbaankii dhiilade qalbigu la dekaamay iyo dawanka uga yimid rayaad dahriga uu dhaawaciyo xubnaha la dedoonayee xanuunku la soo darso dubaaqiyo maanka iyo miyirka doorsoomayee taariikha ku duugan iyo ayaamihii dahabka ahaa intay hadba dah furaan tiiraayo dubaaxiye waayaha dib u dheehdayo maansadani marka hore waxay la hadlaysaa ay sabirsiin u tahay wiilka ay arrintaas naxdinta badani ku dhacday dhagaha maqalkii degiyo codkeeda intay damcaan daqiiqadihii wacnaa iyana doondoonaye ibaaq dib u raadiyo qalbiga dahar gaaray iyo xasuusay intay damqaan dabeeta bukoonaye dareen la ilmaynayo dugsoon nafta diiday intay deganaanta iyo dulqaadka isteyriyeen dugaha gala jartay hankiyato xaalume dabaylo wax qaada iyo duufaana intay heleen haddana daab qaaday iyo rajada sii durugtay dantiyo waayaha adduun intay dabarkii fureen wadkiyo geeridii daraa intay qoolkugu dabreen haddii dawadaadii iyo dunida ruuxaad jeclayd hogiyo lagu duugay iil haddii damanaanta iyo dareenla idiin nambaas intoo ay kugu dayeen amuuraha daahan ee dharaarabo ruux dabraa cidlada kugu dayriyeen dunidu waa yaabab iyo yabaalla istoontay oo duruusaha qaybku sido digniin lama soo faro duruuf lama waayeye awoodlaha deeqsiga ah ee duunyada maamulee quluubaha daalacdana isaga waxba kama didno ma jiro derbi celin lahaa hadduu asna daynaye dadkaa nolol waarta iyo la siininba doorasho dilkan ku xukumanaho dilkan la horeynin oo waxaan nahay Duul-Xukumaan haddaan se ka doodi karo diiwaankii niisamaa intaan deel iyo higaad xuraaf xuruufa ku daabacaan ka daa odhan laa gobaad halgaada dusheeda oo
qof bay dawadii tahay makhluuq yahow ila dareen nafta dareeyoonayso mar kale ugu deeqkanshada malagga idin kala dilaan dabuub ugu sheegilaa inuu dib u soo cesho mar kale soo daahirtee haddii cid la deen lahaa inay dib u soo martido adduunyadan daaliska daahow nebigeenniba iftiinka dawaafila daliilku se waa cad yahay walow derbigii adkaa difaacana kuu ahaa intay labadiisa dacal habeen kugu soo dumeen daleel iyo maal cidla ah mugdiga iska daawateen xaq baa kugu soo degee ducada ku labee dadaal qur-aanku dabiib wadnaa dunidu waa maalmo oo nafluhu kuma daa'imee dabeecadda yaabka badan halkii laga soo darsiyey kitaabku daliiliyeyo intaa dadab weyn gashaan dakeeya firdowso oo eebbo inta aad degtaan jannada ka durduurataan.